runahaanti magaaladan Varanasi la yiraahdo waa magaalooyinka ugu yaabka badan ee dalkaas Hindiga dalkaas Hindiya ay ka mid tahay waxyaabaha lagu sameynayo yani ayaga buu ogeyeen inay tahay magaalada ugu yaabka yaabka badan leh waxayna ka mid tahay magaaladaasi magaalooyinka qof waliba oo Hindi ah oo waliba ka tirsan maadaama ayagiiba dad kala duwan ay yihiin qofkii magaaladaas ku dhintay inuu galaayo janno sida ay aaminsan yihiin iyo waxyaabaha marka qofku uu dhinto magaaladaas ku dhinto waxyaabaha loo sameynayo waxay aaminsan yihiin inuu qofkaasi yahay balan aragno Salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu isku soo noqdo naagsuulaaladeyda waana walaashiin hodane jaalkadiga daawanaysid waa channelkeenii hodan online haddaad nagu cusubtay soo dhow gacmo furan subscribe nagu dhiiri geli gambaleelkana fursaa u noqotid maalin walba wax soo dhiga daawadaha ugu horeeya videogana like saara like fur badan isku saara free mahan oo saara like subscribe ma saar qaybta commentigana wixii ra'yigaaga eh igu soo sheeg iyo haddii aad jeceshihiin xalaqadan maanta in aan ka soo sameeyo xalaqada kale oo farabadan haddii jeceshihiin yeeso danayna soo sameeyidaha waxaad ka bixi weydan hodanay hindiyana geey hodanay hindiya waxyaabaha ka dhacna nookeen horta hindiya waxeeda informationkeeda inaan helo way igu adagtay aniga hodan ahaanteeda yaani wax kalena ma ahan badanaa documentary-yashoodu afkooda hindiga ayay ku qortaan soo runahaanti xalaqadan waqti badan wax badan ayay iga qaadatay inaan information kanaan soo aruriyo so I hope inaad ku enjoy gareysaan sini share gareysay family-gaagu kuula daawadaan ay uga mid noqdaan hodan family waa mahadsan tahay runahaantii magaalooyinka ugu la yaabka badan leh dalkaas Hindiya ayaan raadinayay magaaladaana ii soo baxday magaalada runahaantii markaan waxyaabaha ee caanka ku tahay marka aan arkay ani xataa waa la yaabay magaaladan magaceeda waxaa la yiraahdaa Varanasi koleto filimaanta awe team awe maxay ciyaal hindi farta soo taaga aniga kowaa ka ahay okay magaaladani badanaa waxaa degan dadka aaminsan maadaama ayagiiba yacni diimo kala duwan ay haystaan qaar ay cadceed iska cabudaan qaar ay lo-da iska cabudaan ilaahay amarkiisa iyo awoodihiisa qaarna waxay aaminsan yihiin shiva awe ciyaal musalsal waa naqaana mo shiva inay dad jiraan hindiya shiva oo weliba badanaa musalsalada lagu soo bandhigi jiray shivagaas okay magaaladaas Varanasi waxaa degan dadka aaminsan diintaasi shiva because ayagu waxay ku tilmaamsan inay ilaah yihiin laakiin aniga ilaah ma dhahay diintooda shiva ayaan dhahayaa sababtoo ah ani ilaahaygu waxa waaye allah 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 alxamdulillah calaa nicmati lislaam الحمد لله دين تينا نبرتي النظافة نصف الإيمان الحمد لله إلهي مسلم إغادي أيا ما هاد إسكالي وحانا إلهي كبر يا سجود والبو إنا مسلمين مكودينتو أفتر مركا آد مقشد مغالنا وحيابها اللغو قبطو وإنا إلهي كشكر دا إنا مسلمين تاي حد الصوقر الحمد لله على نعمة الإسلام سين الشير قري قصة داني هقارتو قفو اللي بقو مسلمين سي أي أو أغادان دين تينا إني تاي tinni maxaysan alxamdulillah sorry hadda idinku dheereeyey magaaladani Varanasi waa magaalo waxay caan ku tahay in meydadka lagu gubo taas waa number one meydadka haba lagu gubo ma xuma laakiin waxay qof waliba oo hindi ah waliba dadka hinduuska hinduus waa naqaanaa soomaa siiba dadka hinduuska hinduuskan waa dad diintaas shiivada heestaano sida la sheegayo dadkaas waliba hinduuska ah badanaa waa qof waliba oo hindi ah oo hinduuska diinta hinduuska ah ay ku niyeysto amase uu ku riyoodo in uu ku dhinto magaaladaasi Varanasi sababta oo ah waxayba aaminsan yihiinbo qofka magaaladaasi ku dhinta inuu galaayo jannada yaa jannada inuu galaayo oo aaminsan yahay soo qof waliba dadka qaar ayaa waxaa lagu leeyahay intay tagaan kaniisadaha oo lagu gubaayo meydadkooda hoostooda iska fadhiyo waqti cimriyo badan ku qaata si at least intay meeshaas ku dhintaan ay jannada u galaan ay naarta uga badbaadaan okay magaaladaas waxay caan ku tahay in meydadka lagu gubo laakiin meydadkooga ayaa waxaa loo gubayaa saddex dabaqadood ayay leeyihin amase saddex darajo saa ufaanta saddex darajo ayay kala leeyihin darajada koowaad waxaa lagu gubaa dadka maalqabeenada ah yaa tiliisku jecla dadka heesto dabaqada koowaadaa lagu gubaa dabaqadaas koowaad waxay tahay kaniisada idile dadka lagu gubayo gudaheeda
ayaa dadka lagu guba. Had sala oo kale dadka caanka ah oo hindida marka oo day qof waliba taageer u leeyahay dadkii hindida aan taageerno oo aan daawano marka ay dhintaan oo la gubaayo waxaa lagu gubaa meel oo sidaan san like san guri oo kale oo dab holcaayo ayaa la geliya. Like sida aniga hadda waxaa jeclaa gabadhaas oo Sri Devi, yacni waa jeclamaha waa taageeri jiray talentigeeda iyo filmaanta ay jisho. Sri Devi qof aan garanaynin ma jiro oo mar dhaweyd la dhimanaysay 18-kii inay tahaan jeclahay. Sri Devi hadda markii ay dhimatay oo la gubay meydkeeda bahal saan ah ayaa la dhex geliyay. Marka dadkaasi meeshaas la gelinayo waxaa soo ogaaday inay yihiin dadka tan heystaan tiil isku jecla dadka leh inay yihiin dadka dabaqada koobaad leh waa dad yacni ayagii waxay u kala sameeyeen dabaqad meeshaas oo kiniisadooda dhexdeeda dadka lagu gubaysa idin soo sheeg waa dadka kasta heystaan marka laga soo dego macbadkooda qayb yaroo saan ah firiya intuu ku yaala masaajidka inta dadka qaybta labaad ee yacni dhaqaale ahaan xoog ahayn laakiin iska normaalka ah oo lacag heystaan ayaa dabaqada labaad waxaa kasii hooseysa oo dhulka lagu gubaa dadka aan dhaqaalaha abadan aan bihaysanin oo de dadka iska shacabka ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer marka meydka la gubaayo inta aanan la gubin oo maxraqada maxraqadu waxaa weeye meesha dadka lagu guba la gelinin qofka jumjumada ay carabtu dhahaan madaxa qofka bani aadanka ayaa la jabinayaa si waxaaba la dhahooyaa waxaa loo jabinayaa waxay tahay si qofkaani oo adduunka intuu ka baxo caalamka jannada asaga oo xor ah oo galo. Xasbi allah wanicmal wakiil. Tan maskaxdan waxaa la dhahay maadaama adduunka uu kusoo isticmaali jiray in la jebiyo waaye si uu caalamka kale ee jannada ah marka oo galo asaga oo beri ah oo qof nadiifa leh ah oo galo. Marku qofku gubto rumaadkiisa amase dambaskiisa ayay dhiil yar fiicnaa intaas filimaanta ku daawanamo naharkaa lagu daraa amase webigaas ayaa la raaciya. Laakiin at the same time waxaa jiro saddex qaybood oo dadka la gubin yacni saddex qaybood oo waxaa jira shacabkaas dalkaasi aanan la gubin. Qaybta koowaad waxaa waaye naagaha xaamilada ah ku dhinta, yacni gabar ayadoo xaamila ah dhimata ma la gubo dalkaas. Qaybta labaad waxaa waaye naagaha jirkooda ka ganacsan jiray marka ay noolaayeen ayagana ma la gubo. Qaybta saddexaadna waxaa waaye dadka danyarta ah, yacni dadkan la gubooyabo beesa laga qaataa oo ma jiro wax free ah. Yacni qofka marka la gubaayo waxaa ku baxa qoryo ilaa la saarsaarayo qofkii. Qoryahaas la saarsaarayo 7-13 kilo oo qoryo ah ayaa calaa shakhskii lagu gubaaya. Qiimaheedu waxay u dhigantaa weliba waxaa lagu leeyahay qoryaha meydadka lagu gubaayo way kala qaadisan yihiin saa camal. Waxay ka bilaabdaa qiimaheedu $70, yacni intaasoo kiilo 700-800 dollar ayaa lagu gubaa. Badanaa waxaa $300 baxayo dadka lacaglooyinka ah amase decaanka ah ee lacagteeste dabaqada koowaad lagu gubaayo ayaa baxsadaan $300. Waxaa intaas ku dheer qofkaas la gubaayo waxaa la sameeyaa sida filimaantan badanaa maadaama hindidu waa xifdisana waxay sameeyaan dhiisha intay dabada ka dulooliyaan biyuhu ka daadanayo ay dhahayaan biyo muqadas waayo oo meydka lala kor wareegayo. Qofka badanaa sameeyana waxaa badanaa sameeyaan qofka dhintay wiilkiisa, yacni hooyaha, yacni qof dumar hooya hadday tahayna wiilkeeda, aabba hadduu yahayna wiilkiisa, marka wuxuu xiirayaa timihiisa inuu soo xiro weeyaan. Taasi waxay ka macno tahay dhahaan in oo qofkaani uu yacni waalidkiisii dhintay uu timihiisa uga tanazulaayo ka dambaysaan inuu madaxiisa uga tanazulaa, yacni aabaheeyo ogaa anisi adiga kuu guba timaheega waa iska xiiray dhukura iska dhigay maqal ma jira. Saas waay. Soo saddexdaas qaybood ee dadkana ma la gubo gabar xaamil ah naag korkeeda ka ganacsanaysa iyo qof dhaqaale aanan haysanin. Okay, hodanay dadkaasi intee la geeyaa waay? Dadkaasi waxaa la geeyaa meel kalena ma la geeyo, meydkiisa waa la qaadaa. Maradaasaa u jeedin, weliba maradaasi dadka qaar gaduudaa looga dhigaa, dadka qaar greenaa looga, dadka qaar orange, taada ayay ku xiran tahay. Jeebkaaga ayuu ku ceeli waay, meyd haddaa tahay xataa jeebkaaga ayuu ku ceeli waay. Meeshan maradaasaa u jeedin uu ninku gacanta ku haaya ayaa qofka meydka ah lagu duubaayaa.
حقي كان كلا انت اللي جبوا دمبسكيس اللي جو سيدينا وبيجا ايا قف كان انت مرض عسكري اللي جو دوبا ايا وحلو سيدينا ايا وبيجاس مرر كقارة وحل رهوية وليبو ان وحا ليك كرت اد اركتيد ميد صلالايا او حيبا هاسي ايمان ايا مقالة داسي فارناسي قار كود ميدت كقار وحا اركيسا او عنا ايا ايدو حزبي الله ونعم الوكيل ان الحمد لله على نعمة الاسلام وحاك لو جرا ضدك ميدت كان قبايا ايا وحي ليهين اولي بامن سن شيفا امس الدين تاسي امن سن او وحي سميان ميدت كاسي ايغا او صلالاي حيبها ميشاس ايمان ايا وبيغاسي انت اي قاتان اي عنان ايا بلغولي او بل هندي ايا ايغا داود بل بفرت سوتاق ادا وحك سوتاقين اصوصح ان شاء الله meedadkaas ayay cunayaan dadka dad ee meedadkaas cunaya waa dadka aaminsan diintaasi Shiva because ayaga abu waxyaabo badan kala aaminsan ognahaybo qofka Shiva aaminsan waa inuu ugu yaraan sanadkii 3 jeer meed qof yani qof meedkiisa oo cunaa Shiva qofka aaminsan ugu yaraan sanadkii 3 times inuu cuno waayo meed ugu yaraan waayo wuuna ka badsan kara waa ina kale oo qofkaasi every day inuu cabo waaye khamrada khamrada inuu every day amin yani diintaas aba saasku asalaysan waa inuu maalin walba qamr cabaa waa inuu shisha nacasta oo ayadana oo cunaa ya bayma okay waxa kale aaminsan yihiin bo qofkii oo shiva aaminsan oo waxyaabaas ugu yaraan sanadkii 3 times cunaayo meedka qofka dhintay xashiishada cab cunaya amase nacas isticmaalaya talabaad qamrada cabaya marka uu dhinto inuu calo duul straight away oo jannada oo galaayo so adiga see u aragtaa yacni aniga xumaan madhahooyo waa wax xun laakiin aniga diinteeda ayaa ku qanacsanahay alxamdulilah ayagana toodooda ayay ku qanacsanyihin laakiin just waxaa waaye warbixin maadaama aadaadeen hodani hindiya ayaa rabnaa aad soo fariisateen mafahantid so magaaladaasi taas ayay caan ku tahay waa magaalo siyaaxi loo tago waxaa kaloo la sheegayaa in maalinka magaaladaas maalinka ugu yar tahay 300 oo qof oo meed eh lagu gubo sababtoo ah meedadka magaalooyin kale oo magaalooyinka caanka ee Mumbai iyo Delhi iyo meelahaas xataa meedad laga keeno ayaa jiro si loogu gubo meeshaasi Varanasi iyo macbadka ay ku leeyihiin amase kaniisadda ay ku leeyihiin magaaladaasi yani waa magaalo caanka eh oo buliba special aan ay ku tahay inay meedadka ay gubaan okay so adiga daawada saw aragta qayba dambe ma ka soo sameeyaa magaalooyin saan amal ah in hadii ay jiraan wal raadina kulli ma la weynaayo laakiin anuu xal siyaabo waxay tahay yani wax waxa jir moobta marka aad warbixinta aad raadinaysid qofka bani aadanka uu la yaabayo waxay tahay in 3 qaybood oo dadka ah la gubi waayo naag xamil ah iyo naag korkeeda ka ganacsanaysa iyo qof aan waxba haysanin okay maxaa diiday naag xamilada ah illa in gubo because dadkii kale way gubanayaan soo maaha okay waxa intaas ku sii dheer in qofkii meedkiisa inta maran lagu duubo lagu siideenayo wabiga ama qof dadkan Shiva aaminsan ay cunayaan ko labane mararka qaar sida warbixinta cadeysan documentary-ga aan soo helay ku qoran inay eedo cunaan yani waaba dhinta kuwii kaleba waa la duugayaa kuwana in liska gubaley ahayd amase atleast la asturo la gubo so maaha ra'yigayga waa waana qaldanaan kara I don't know so waa kas qisadii maanta amase magaaladaas Varanasi warbixinadeeda documentary ahaan waaye waxaan wax muwasaq ah waaye oo meel website lagu kalsoon yahay ana aan ku kalsoonahay soo gudbinayaan marka saa u aragtaa ra'yigaaga saa u aragtaa daaiman u abadan qof waliba wuxuu aaminsan yahay ayaa muhiim ah anaga alxamdulillah ala nicmat al-islam daaiman u abadan so I hope in qisadan idin xajabsay like for badan iska saar hadaa rabta inaan qaylabaad kasoo sameeyo like tama aragteen free maahano iska saara subscribe iska saar boqolkiiba xali waxaa arkay 36% dadka i daawado wali subscribe ma aysan saarin I don't know ilmaa dareyaalo yaa
يرافع أذيك صار سبسكرايب سين شير قري فاميلي يا أصحاب هذا اللو ذاك هاستن وحق سو قري صار رأي يا سو أريتد إيو الحمد لله على نعمة الإسلام إيو هذا قبل بعد أن قصص سمينا قصة عن عمل أمس هندي عمل أقصص سمينا جودة هامبو سو وين كسانو ولا شين هذا إنت أنك كل من وحدين كي تجايا في أمان الله.